taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guute sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in howlgaladii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliya ay ku soo qabqabteen xubno ka tirsan shabaab sidoo kale ay fashiliyeen qaraxyo shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegtay in deegaanka ceelasha biyaha lagu soo qabqabtay hufra badan sida bambooyin miinooyin suumanka qaraxyada iyo wareeb waxyaabo kale isla markaana lagu aasay gud ku yaala deegaanka ceelasha biyaha sidoo kale waxa ay sheegtay in howlgallo ciidamada dawladda ay ka sameeyeen degmada Afgooye lagu soo qabqabtay 35 ruux oo ka tirsan al-shabaab halka sidoo kale 14 kale laga soo qabtay deegaanka Sabiib oo dhawaan ciidamadu ay la wareegeen waxayna sidoo kale sheegtay in mid ka mid ah xubin ka tirsan al-shabaab ee qaraxyada ku xira gawaarida lagu qabtay Muqdisho maanta taariikhdu tahay 6da bisha 4aad 2019 ciidamada amaanku waxay deegaanka ceelasha biyaha ku soo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa rasaas bambooyin miinooyin maadooyinka qaraxyada laga sameeya hub fudud iyo mid culusba hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoosiisa ah waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hubeed ee argagixisada al-shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda howlgalada hadda socda kuma eka kaliya gobolka Banaadir waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysan shabaab ah sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan al-shabaabnimo sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii argagixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhijiya waxaana hadda lagu hayaa baaris kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka la soo qabtaba waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhaxaysa bulshada weynta iyo hay'adaha amniga waxaan ognahay in argagixisadu maalmahan dambe xoog saarayaan in waxyaabaha qarxay dadku ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah laba falo noocaas ah ayaa khamiista iyo jimcihi ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin saacada kadib ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen si aan idin sheegay rag argagixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxaga baawurka loogu xira baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah ugu taxadiraan gawaaridooda maadaama argagixisadu doonayaan in shacabkii dowladda gabagabadii ayaa waxa ay sheegtay inay howlgallada sii socon doonaan isla markaana shacabka looga baahan yahay in ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa dulqaadkii iyo wada shaqaynta ay muujiyeen waxaana sidoo kale xusuusinaynaa in wixii macluumaad ah ee nala wadaagi karaan iyagoo wacaya nambarka sida gaarka loogu talagalay loogu diyaariyey bulshada ee 991 ama 991 walaalyaalo aan ka wada shaqeyno amniga iyo nabadda guudba askari oo lahayn shacab wuxuu la mid yahay wiil oo waalid lahayn saas darteed waxaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna baaqaynaa shacabka inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo hay'adaha amniga sidaas ku mahadsantiin habeen wanaagsan Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho